bismillaahi raxmaan raxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawad yaal ku soo dhawaada warka galabee t v ga shabeelle qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayaa qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose. Madaxweynaha galmudug oo kulan gaara la qaatay madasha xisbiyada qaran iyo siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame. Safiirka maraykanka ee soomaaliya oo bogaadiyo dadaalada maamul goboleed ugu jiraan in heshiis looga gaaro arrimaha siyaasadda soomaaliya. xukuumadda soomaaliya oo ka digtay fatahaado horle oo kusoo wajahan qaar ka mid a gobollada dalka. Madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo kulan gaara la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan. dowladda soomaaliya oo ka hadashay faahfaahinay ka bixisa dhawaaqyada madaafiya xala laga maqlay qaar ka mid a xaafadaha magaalada muqdisho. iyo isbahaysiga cusub ee yurub oo turkiga mar kale ugu hanjabay cunaqabateen. qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaad daawadayaal ku daawan doontaan warka galab ee t v ga shabeelle u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. IBS bank wuxuu kusoo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu koonin yahay dumarka, waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga, ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabsada danahaaga kale dalka iyo dibaddaba, ku tukaamiso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis, ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka, u hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho, ku iibso buug, tikid ama ku deg hoteel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon, kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com. mar kale galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii aad daawateen oo faahfaahsan waa galabnimo Jimcaha taariikhdu ay ku beegan tahay 12 bisha 9 Sebtembar 2020. waxaan ku bilaabayaa warka galab ee t v ga magaalada Kismaayo. wararka laga helaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in qarax ismiidaamin goordhow uu ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. qaraxan ayaa waxaa fuliyay ruux nafti haliga ah kaa oo walxaha qaraxa isku soo xiray, waxaana wara ku sheegaya inuu bartilmaameysaday dad ka soo baxaya masjid ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, waxaana qaraxu u dhacay xilli salaada Jimca laga soo baxay. masjidka wuxuu ku yaalaa meelaan sidaas u fogeyn magaalada Kismaayo booliiska halkay ku shaqeeyaan ee saldhigga u ah. wararku qaar waxay sheegayaan in halka qaraxu ka dhacay uu marayay isla mar ahaantaasina masjid ku yaal uu ka soo baxay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Rabi Kahi ninka la yiraahdo, halkaasi oo la sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray. sidoo kale qaar ka mid a ilaaladiisa ayaa waxyeelo gaadhay. wixii wara ku soo kora daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan markaanse Muqdisho. madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed cabdi kaari oo qorqoor ayaa maanta hoyga uu magaalada muqdisho ka degan yahay. madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu kulan gaara kula qaatay qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiga siyaasadeed ee dalka. kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee soomaaliya, gaaraan arrimaha doorashooyinka ee 2020-2021 iyo sidoo kale sidii loo dhameyn lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedada. faahfaahinta warkan waxaa inoo haya oo soo koobaya wariyaha t v ga shabeelle Cali Cumar Cabdallah. cabdikaariye qoorqoor madaxweynaha maamulka galmudug ayaa kulankan la qaatay xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira. kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud, hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur, madaxweynihii koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan xildhibaano, iyo madaxda xisbiyada dalka. kulanka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada dalka ee 2020-2021 iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii hannaanka doorasho ee lagu gaaray shirkii dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen dowladaha Jubbaland iyo Puntland.
kulamada madaxda dowlad goboleedyada dalka ee muqdisho jooga ayaa ah kuwa isdaba joog ah oo ay la yeelanayaan madaxda xisbiyada siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka doorashada dalka ka dhacaysa oo muddo kooban ay ka harsan tahay ayaa siyaasiyiinta dalka waxa ay dhaliilsan yihiin qaabka dowladda hadda jirta ay u wajahayso iyadoo marar badan ay ku taliyeen in lagu heshiiyo doorashada dalka ka dhacaysa horaanta 2022 shir ay isugu imaan lahaayeen madaxda maamulada gobol oo maamul goboleedyada dalka iyo madaxweyne farmaajo ayaa baaqday xilli maalinta berri oo sabti ah lagu madalsan yahay kulankaasi safiirka mareykanka u jooga magaalada muqdisho donald yomota ayaa bogaadiyay kulan ula qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada muqdisho waxa uu ugu baaqay inay xoojiyaan dhammaystirka wadahadallada ballaaran ee hirgelinta habka la iskugu raacsan yahay in hore loogu sii wado doorashooyinka soomaaliya si looga gaaro heshiis hadalkan ayuu donald yomota ka sheegay kulan ula qaatay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee hadda ku sugan magaalada muqdisho sidoo kale safiirka mareykanka ayaa dowladda soomaaliya uga mahadceliyey inay isugu keento hogaamiyaasha dowlad goboleedyada magaalada muqdisho soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiyaal dhammaystiran oo dhammaystira mabaadi'da heshiiska lagu yahay ee ku saabsan is-afgaradka ballaaran oo ah halka lagu gaari karo doorasho la isku raacsan yahay sidaasi ayaa waxa uu yiri ama lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda mareykanka ee soomaaliya mareykanka ayaa waxa uu kaalin weyn ka qaataa arrimaha geedi socodka hanaanka soomaaliya waxaana uu sidoo kale taageeraa arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhanka siyaasadda doorashada iyo sidoo kale ciidanka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan in la filan karo fatahaado baaxad leh oo toddobaadka soo socda saameyn ku yeelan karo gudaha soomaaliya iyadoona fatahaadaasi uu sameyn karo wabiga shabeelle maadaama la saadaaliyay in roob mahiigaana ay ka di'i karaan dhulka ethoobiya oo ah dhul sare islamar ahaantaasina soomaaliya xuduud la leh warbixinta ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu sheegay in haatanba xaafado ka mid a magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan uu wabigu ku fatahay waxaana ay ka dhalan kartaa la yiri ee fatahaadaasi saameyn hor leh faahfaahinta warkan waxaa inoo haya oo soo koobaya aadan daahir cabdi diyeeshe qobab xoogan ayaa la saadaalinayaa inay ka da-aan dhulalka sare etoobiya toddobaadka soo socda iyadoo la sheegay in saameyn xoogan uu ku yeelan karo wabiga shabeelle toddobaadkan roobabka ka da-aya isla dhulalka sare etoobiya ayaa sababay inuu buuxsamo wabiga shabeelle taa oo sare u qaaday in webiga uu fatahaad sameeyo lagana barakaco xaafado ka mid a magaalada beledweyne ee caasimadda gobolka hiiraan xarunta qaran ee kadigista haas wadeeladyada ayaa ka digaysa suurtagalnimada khatar fatahaadeed oo ka dhacda iyo inay tahay mid aada u sarreysa maadaama dhulka buuraleyda etoobiya uu ka soo bilaamo wabiga shabeelle taasoo la filayo in roobabka ay da-aan islamarkaana ay sii xoojiyaan dhibaatada halkaasi ka dhalan karta fatahaadaha uu sameeyey webiga shabeelle ee magaalada beledweyne ayaa sababtay in laga barakacay inta badan xaafado ka mid ah magaalada beledweyne sida kooshin laabka kutiimba raadaarka iyo weliba meelo kale xaafadaha aan kor kasoo xusnay ayaa waxa ay yihiin xaafado uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga shabeelle iyadoo sidoo kale la sheegay in dad badan ay u barakaceen meelaha taagga ah sida ceel jaalle nuurxwaad iyo weliba ayroboorkii hore waxaana dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka digtay halis mar kaleeto ka dhacda halkaas iyadoo beledweyne ay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan ee ay ka dhacaan fatahaadaha madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdilcasiis xasan maxamed lafta gareen oo ku sugan magaalada muqdisho ayaa kulan gaara saacadii lasoo dhaafay waxa uu la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan kulankan oo ahaa mid is-xog wareysi ah ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2022 waxaa warbixinta warkan soo jeedinaya cabdiqadir cabdiraxiin ibraahim madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo ku sugan muqdisho ayaa waxa uu kulan xalayla qaatay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan labada mas-uul ayaa kulankooda waxa ay diiradda ku saareen is-xog wareysi xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ammaanka iyo sidoo kale horumarinta arrimaha dhaqaalaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka
ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed in uu uga mahadcelinayo boqoshadiisa ugu yimid, waxa uuna bogaadiyay dowrka uu lafta gareen ka ciyaarayo wadatashiga shirka madaxda dowladda dhexe ee kuwa dowlad goboleedyada. بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينها دولة قولات كونفرقة بالصوماليا مدن عبدالعسيس حسن محمد لفتقرن وشالي سوقاري عاصمة دورك الصومالي المغتشو أيامان تكخيب قالي كلان خلال الشرف وفيدي مدحوينها جمهورية فدرالك الصوماليا مدن محمد عبدالله فرماجو مدحوينها دولة حفناها كأه دولة فدرالك الصوماليا سيدوك لأ مدحوينها دولة قولات كونفرقة بالصوماليا مدن عبدالعسيس حسن محمد لفتقرن aya caawa kula la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan ee labada masuul ayaa ka wada hadlay xaaladda galabkuurka iyo arrimaha siyaasadda ee dalka u maraayo iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed kulamadan waxay qayb ka yihiin kulamada uu la qaadan doono madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaan doorashada u yihiin dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo bilaabay si kastaba ahaatee kulankan xalay dhexmaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed magaalada caasimadda ee Muqdisho xalay waxa ay marti gelisay qaraxyo hoobiyaal ah kuwa oo magaalada Muqdisho gaar ahaan ilaa iyo 7 degmo xalay lagu weeraray. Booliska Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen xalay hoobiyaashii ku dhacay magaalada inay ahaayeen baaruud deemisha ama dhanka dhawaqa kaliya kaga eeg qaraxyada ama weerarada hoobiyaasha ah, laakiin waxay sheegay in wax khasaare aysan ka dhalan dhammaan hoobiyaasha xalay gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay. Haddaba booliiska faahfaahintay ka soo saareen iyo sidoo kale guud ahaan siday wax u dhaceen waxa warbixintan inooga haya oo soo jeedinaya wariyahan Sakariye Axmed Muuse. Fiidnimadii caawa ayaa 7 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku dhacay tiro madaafiic ah oo taliska ciidamada booliiska uu ku eedeeyay in ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Degmooyinka madaafiicda ay ku dhaceen waxaa ka mid ah degmada Xamarweyne, degmada Boondheere, Xamar Jajab, Cabdilcasiis, Shangaani iyo Warta Nabadda oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Madaafiicda qaar ayaa ku dhacday xaafado ay deganaayeen dad shicib ah, inkastoo aysan geysanin khasaare nafeed ayaa haddana waxaa jira burbur soo gaaray qaybo ka mid ah dhismayaashii madaafiicdu ay ku dhaceen. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay hoobiyaashaasi caawa lagu soo tuuray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Duudisho oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ahaayeen waxyaabo dhimish ah oo aan geysanin wax khasaare nafeed ah, waxaana uu tilmaamay in ay soconayaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Hoobiyaasha uu ku tilmaamay in ahaayeen waxyaabo dhimish ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku tuureen xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho. Caawa fiidkii abaaro 2:20 ayay argagixisadu oo waxay arbushaad ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyagoo soo tuuray waxyaaba damage ah ama baaruud ah ugu talagaleen in ay amniga ku qalqalgeliyaan isla markaana ay muujiyaan in jiritaankooda uu argagixisadu ay jiraan. Marka waxaan idin xaqiijinaynaa arrimahan ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiino in goobihii caawa aan tagnay oo baahdeen saxaafadda la socoteen waxa ku soo aragteen ahaayeen in aysan wax khasaare haba yaraatee geysanin. Marka laga reebo guri jeengadiisii ay xoogaa wax yar soo gaareen oo ka muuqdo jog yar ka muuqato iyo guri kale oo tubadiisii biyaha ay furatay oo saas biyo ay ku soo daateen, ma jirin wax khasaare intaa ka weyn oo uu geystay. Marka mana ahayn markii koowaad oo argagixisadu ay baaruuddaas damishka ah u isticmaashay inay dadka ku qalqalgeliso isla markaana ay muujiyaan in qaraxyo magaalada ay ka socdaan. Waxaa la socotaa inaan tagnay goobo ka mid ahaa meelaha wax ku soo dhaceen oo aad indhihiina ku soo aragteen. Marka ma jiraan sida loo malaynayo, ma ahan khasaare badan oo uu reebana ma jirto. Dhanka kale waxaa jira howlgallo ciidanku markiiba hore u socday isla markaana lagu qaaday isla markii wax soo dhaceenba meelaha la tuhmayo in waxaas ay ka imaan karaan. Marka natiijada howlgalkaasna marka uu soo gabagoobo ayaan idinla wadaagi doonaa. Wa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. halka warkaasi galab daawadayaalood kaga imaanaya waa TV-ga Shabeelle. markaana warka ugu dambeeyay ee dibadda, dalalka ka tirsan EU-da ee saaran badda dhexe ee Mediterranean-ka ayaa sheegay inay iska kaashan doonaan sidii ay uga hortagi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada Turkiga uu ka wado badda dhexe.
شر ومرتج اليوم مدحينا فرانسيس كإيمان والماكرون أي كقب قالين هجام ياشر دولك إيطالي مالطا برتقيس كإسبان غريغا إيو ودن كل إرادة قبرص دولك كان أيها الشيغي إنه كشيرين سيدي يأيو يلال هايين قوان ميديسان أو كهر إنتا آن لقوان شروينها ميدوغا يوروب إداعيا أفي اللباطنك إلا إشان اللباطنك بشان كوكو جرناء سبتمبر waxay mas'uuliyiintan sheegeen inay ka soo horjeedaan baaritaanka Turkiga uu badda dhexe ee badroolku ka wado ee Greek uu leeyahay kaas oo ah mid la isku hayo waxay sheegeen in muhiim ay tahay intaas wax laga qabto Turkiga ayaa ugu baaqay mas'uuliyiintan inay joojiyaan hawlaha ay wadaan ay ku aadan ama ay kaga soo horjeedaan Turkiga dhaqaaqyada ka wado badda waxaana ku baaqay inay diyaar u yihiin dhankooda wada hadal ay ka galaan arrimahaasi gudahan daawad yaal inta ayaan ku soo afmeeraya warka galab ee TV ga Shabeelle tani war aan kaani oo kale sidaas iyo nabadgelyo IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay diamond masakaar diamond masakaar wuxuu kooni yahay dumarka waxa si hufnaan ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga ku tukaameyso ku bixi dhammaan biilasha